kaxumahay marka shalay hawiil waa soo booda waxay dhaheen daarood waa necebnahay daarood halalaayo 1990 maxaa ku dagaalanteen hawiyow maxaa dadka u layseen shalay waxaad tidhaaheen daarood nooma imaan karo kabaka waaweynuu wataa abgaala ka yeeraysay cabdulaahi yuusuf oo soo degay waa la baraa waa loo tegay waa laga tegay maantay waa loo fiiqay dhulka loo nadiifiyey xasan shiiqa ayagoo mugdu indhala-aana indhaha alla tiri indhaha ilan alla tiri 1972 ayaga aabbay usoo safto cirib tiray haddana xasan cirib tiray islahayn laakin ayaga is cirib tiray daaraadkii aan shalan laysa kugu soo noqday don't you ever think inuu ku jecel yahay markaas u sacaba tumaysaa markaasa maanta caawa wen wadaa siyaad xamarka yeeraysaa I'm very very sorry abgaal cismaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu hooyo sharaf badan waa hooyadan laakiin su-aalo badan aa jeclaan lahaa inaa weydiiyo maanta haddii ila joogi lahayd ama iga hore imaan lahayd waxaana jecla inaa videogan gaarsiisiin si ay su-aalahaas aan u haayo ay iigu soo jawaabto ayada iyo waalidka lamid ah oo fikraddaas ay ka dhaadhacsan tahay horta kooda horeys waxaan nahnay annaga awlaad ama ilmaan nahnay lagu barbaarshay yacni ka dambaynta adeecidda raalligelinta yacni qofka naga weyn ciduu doona ha ahaado ama hooyada ha ahaado ama eedada ha ahaado ama habaryeerta ha ahaado ama deriska ha ahaado waa akhlaaq wanaagsan oo nalagu kobciyey nalagu barbaariyey waxaa kaloo nala baray in aanan qofka weyn hadal ku celinin inaanan qofka weyn aanan sixi karin inaana qofka weyn go-aanka uu gaaro aan ku dhaqaaqano ee aanaan dhihi karaynin go-aankan amauu saab u qaldan yahay go-aankan ama wax ka bedeli karayna taasaana lagu barbaariyay haddaan u hadlaayo dhallinyarta soomaaliyeed oo dadkii maaragtay ciyaalka ahaa xilligii burburka soomaaliya oo soomaaliya si fiican ugu caqliyaysan iyo wixii ka dambeeyey dhashay wixii gudaha xilligaas dhashay iyo wixii ilaa maantay dhalanayo dhallinyartaas haddaan maanta u hadlay oo aan u weydiinayo maamadaas abgaal uma hadlayso ee nafteeda iyo rabitaankeeda bay ka hadashay laakiin ku qiiraynaysa inay abgaal u hadlayso waxaan weydiinaa waxaan ahayn dhallaan hadalkiina yacni maqla oo inka dambeeya abaalgud yacni hooyooyinka iyo aabbooyinka soomaaliyeed oo lamidka ah maamadan oo iyaduna ka kow tahay iyo kuwa soomaaliya kala qaybiyey waalidkaasoo waxaad tihiin waalidkeen sharaf baana naga mudan tihiin laakiin abaalgudkiinii aanna siin lahaydeen ka dambeyntiinii maqalkiinii muxuu noqday wuxuu noqday anaa in xasuusinaya annagoo ciyaal ah yacni annagoo ilmo ah inaad cuqdad nagu beertiin annagoo u baahan inaan la saaxiibno la ciyaarno deriska ilmaha deriskeenna ayaad waxaana barteen kanwaacada wiina ee hala ciyaarinina kanwaacada wiina ee tuuriyeeya kanu isku cidma tihiin baana barteen horta taas maskaxiyan waa noo disheen talabaad oo aadna baddeen oo ama aragta resultaadkii aad diyaariseen ay noqotay waxa waaye rabitaankiinni markaad muujiseen ayaad waxaad hadiyado nooga dhigteen ilmuhu waxay ku ciyaaraan alaabaha ciyaalayska ah oo farxadda ilmaha u dhaliya annaga alaaba ciyaalays waxaad nooga dhigteen alaabaha ciyaalka oo hadiyadda waxaa nooga dhigteen baaruuda bumbooyinka qaraxda waxaa nooga dhigteen baasuukaha lasoo tuuray ama xabadaha markii lasoo tuuray fooqooda nashiidooyinka ilmuhu ay dhagaystaan ama heesaha ciyaalka loo daaro ay ku farxaan waxaad nooga dhigteen dhawaaqa xabadda waxaad ahaydeen kuwa indhaheenna aan ku daawanayno oo aan wax walba uga dayanayno yacni role model waalid baad noo ahaydeen role model ahaydeen haddaad na dhasheen haddaad deris bila ahaydeen haddaad qabiil nila wadaagteen wax walba aad nila wadaagta haddaad soomaali guud aad tihiin waxaad noo ahaydeen dadka keli oo ku tababaranayno waxaa ahaydeen dadkana dhaqan baraayay dadkana tarabiyeynayay indhaheenna waxaad ka yacni waxaad barteen oo aan inka raacnay indhaheenna waxaad barteen oo ay ka raacna waxyaabihii ay ka aragnay ah isqabsi
isdagaal kala sooc xabad dhacaysa dhiig daawac jir dhul yaala waxyaabahaas baan yani ku soo barbaarnay ilmanimadeena waxyaabahaasaan soo qaadanay waxyaabaha kale waxaad ahaydeen dadka waxa ay maqlaan aan wax ka baranno ilmagu wuxuu wax ka bartaa deriskiisa waalidkiisa number one ha ahaado waxaan inka baranay sidaa hore usoo sheegay qabyaalad nacayb ciil reer hebel adhaga ka xoog badan annagu waa inaa ka raydaa baadna barteen taas baa dhegaheedna ka buuxisee waan id maqalnay waa id addeecnay waa raacnay waa dhibcaanay deriskeennii soomaaliga ahaa waxaan baranay qabiiladeeda inay ka sharaf badan yihiin qabiilada kale waxaan baranay oo kale in annaga nalaga sharaf badan yahay qayb ka mida dhalinyarta soomaaliyeed waana liiteen waxyaabaha kale oo aad samaysay yani annaga abaalkii aad samaynay addeecitaankii iyo tarabiyadii iyo barbaarintii waxay noqotay inaan markaan weynaano soo caqliyaysano ay laba mid noqoto inaan tahriib galno inaan nafteeda khatar gelino yani inaad nafteeda khatar gelino badda weyn ood aad aragteen aan bac yar nafteeda yani aan ku aamino waayo waxa iga dambeeya ayaa waxaa ogahay inuusan mustaqbal iisoo socon laba mid bay noqotay inaan doorano haddaan nahnay dhalinyarta soomaaliyeed waxaad noo diyaariseen yacni waalidka soomaaliyeed oo dadka waddankii soomaaliya burburiyeyow kuwa weli u taagan inay burburiyaanow kuwa weli yacni raba inayna kala socsoocaano qabiilada ururada u samaystow kuwa maantayto farmaajo nalka uu ifiyey oo dadka shacabka soomaaliyeed iyo weliba qaasatan ahaa dhalinyartu ay ku dhoosha ay isdhahaysa allamaanta mustaqbal baa ilmahaagu samaysan doonaa baa raba inay ka hor imaadaan mustaqbalkii iyo nolosha aan noo diyaarisan baan isoo xasuusinayaa tahriib baan dan mooda tahriib inaan badda nafteena ku hadlayno baan dan mooda tahriib hadda xataa kasoo badbaado kii dhigta wuuba dhigtay geerida xaqaabaa u imaatay allah u dhaxariisto kii kasoo badbaaday dhul buu imaaday lagu cusur yeynahayo midabka uu leeyahay lagu cusur yeynahayo madhabka uu aabisan yahay ilmaha soomaaliyeed oo wadamadan jooga baabaa baale waxay tahay waxaad la hadashaa wiilkeeda yaroo dugsiga iskuulka diiday waxaan ku yidhi maxaad iskuulka ku diiday wuxuu yidhi iskuulka maxaa ka tegayaa haddayba hooyaday cayr qaadato waxaan ku yidhi hadalkaas maxaa yaa kugu dhaliyay wuxuu yidhi dhalinyarta ah iskuulka isla dhigana ayaa waxay dhahaa cunto filiyaad heshaa waayo aabayaasheen iyo hooyayaasheen waxay shaqeeyeen baad ku dhooshahay hooyadaa iyo aabbahaa cayr bay qaataan naagta u malaysa inay ilmaheeda lasoo badbaado dhibaatada soomaaliya ku dhacaysa aysa ayada saameyneyn ama aabbaha sidaas dareemayo ogow ilmaha iskuullada inay dhigto cuqdada ay ku nool yihiin ilaa maraxim rabbi qof ka badbaado adkaysi yeesha ma aane ma jiro ilmay soomaali ah oo iskuul dhigto oo cuqdad la kulminin anoo hadalka aan inku dheeraynaynin waxaan kaloo insoo xasuusinayaa inaan dan moodna isqarxiska waayo waa halka madhab halka meel uu u arkay qofka dhalinyarta ah oo doortay inuu naftiisa qarxiyo yacni inuu uga bixi karaayo noloshan mugdiga ah waayo cadaawad baa nagu koriseen nacay baa nagu koriseen nacay nolosha dhan baa nacnay jacayl miinaana tusinin nabad miinaana tusinin bal iiga jawaab su-aashii maxaad ka faa'iiday maxaa noloshaas ka faa'iiday aad nagu koriseen haddaan dhalinyar soomaali nahnay oo maanta weli al-aanka aadna isticmaalaysiin gobollo gobollo aan u taagan nahnay waayo ninka qoriga wada ma ahan waayeel ma ahan aabbalaa konton jir ah waa wiil dhalinyaro ah waa dadkii dhashay xilligii dagaalada ama ka dambe weli al-aanka waa u taagan nahnay waayo cadowgii iyo nacaybka aad nagu koriseen baa u taagan nahnay maxaad ka faa'iida mar ma waxaad ka faa'iida hebel waa geesi wuxuu jecel yahay qabiilkiisa waa nin saan ah waa nin taas baad ka faa'iida ma laguu caleema saar oo qabiilkaagaa ku doortay maxaad ka faa'iida anigu waaba fahmi la ahay maskaxdaydana way ka dhaadhici la adahay dhalinyar badan oo soomaaliyana weli way ka dhaadhici la adahay ma arta waxyaabaha aad ka faa'iideen dhibaatada aadna kala dhex dhigteen hal su-aal baa inweydiinaa hal mid baana inii caddaynaya dhulka annagaa iskaleh jaaliskiinnii waad hesheen yacni wixii aad qaban karteen wixii aad fali karteen wixii aad qurdudubi karteen wixii aad jijabi karteen waxaad nacayb iyo cadaawad ku beeri karteen waad hesheen jaaliskiinni jaaliska maanta annaga dhuurdhila jiraa waxaana ballan ku qaadaynaa haddaan dhalinyarta soomaali nahnay waxaad noo diyaarisaan
مستقبل كانوا دياري سكن أنا أولادي نو دياري وما دياري دون أولادي وكحروني وإن كحروني وحبان فهني وحبان برني وحبان أخرني يونتي ومهمة بإلانا هبان فهني على وينان دريني وإن كحروني وإن كحروني نكي عداوات نقوب بيري شري نكي لبا ولا لا عداوات كلا تحديو وإن كحروني مات ولا لا نحني داروض أهو هوية أهو متكلا أهو قبيل كادون تتشيرو وحاتها ولاكي وحاتها ولاكي كلا أوصو ماليات وحنا بلنكو قادي إن هدان غليير صوماليات نحن جعلها إنت بضن أو صوماليات إن إور راعي دونا إن أنا أولاد أن بلي دونا أنا أو دياري كوي نو دياريان كوي نو هرييي سيدو مدح وينو بقول كيسو كشيغي وما دياري دونا وحنا استاجينا أو قرب استاجينا ميتك دون كينا دل كينا إيو نلاشينا ما عرقتك كشاقينا هيا هرمر كينا إيو شرفتينا ميتك سوعلينا هيا كاسبان قرب استاجينا سومي نقرأ إيجو جوابه بالوحي أبا أتكفى إيدن إلا أبا أنكو دارش إيجو جواب بالوحي أبا أتكفى إيدن وحاك لو دي بوصول أبا لها هو يلان دهيس أبقال وو يعني ويستو لي أبا دارود بابات سعي اللي سيرو إذن بجعلا فرباج وحاك دورتي بارلبار بارلبار كان دورتي داد يربا قبيل كيسو وجران جعلا هاي مهم يعني لكن دنيا بوجهه بارلبا باردورتي بارلبا كاس أو شعب كصوماليات بتلي ويل كان بقدي شك بدا بحي هذي على الشرف يعني إن الوعي أكم بقيسد إن الله السدان باس الرجال هبل السدان على السبي هذا أكم بقيسد أنا قال نرش إني بريسك كجرته نفط إني بريسك كجرته المهنة هذه بريسك كجرته شرع والمؤدوينها كصوبح نمبر وصوبالي وقفصلا كيف برايك بصوم حدا برونو صوبال قصد كيس وين بصوم حدا برون بصوبال قصد كيلا نبا يو كيلا صوم حدا برون صوبال دو قفصلا بحال اللي ربت بعد ولا شقيس بعطاء وحلاي ملح ويدها صوبالي كسر دو وحل كاجا وحنا جدا تي رجدي علهن وحنا جنب ذوباتي مستقبل كي علهن وحنا تستي افتين وحنا تستي إن استعلان كرنا ما نأمن سنين إنان استعلان كرينا إنان ولا لنقو كرينا حتى نصومالي وين نحلي ما تهاس أمنات دوانا لغا ترترا ووحانو لو موجي إنو كريح عدو غيرنا نمبر ون إفتي كاسا دوس عليس إفتي كاسا دوس عليس قفك الرب إنو إفتي كاسا نجد بيانا ألا هدى بيو قبيالت باطن بضا وين حيبت وين باقاضي بيكي قبيالة قلبي في سكو جرتو فلا حيبت الرع فضلاً حياة الراع هانا مغسو الله بانين واكو داني واتبر ديني ضد ضعيفان نحن واحد حو تدومن وعنك هو يدني باتي سوى عنك قبضا لكو فسنايا وعنك ويل كان بضا كو دمانايا وعنك ورئتا سوطن هدي سجركا نحن قلبي قاعد انتي إلهاك أسو الله بو إلهاك أسو الله بو هذا الكي يقود بأي وحال لا يحق ما إيه هوية ما إيه دارات ما إيه الشمط الصومالي القلد أيضون تحان نقاط وحالها قف صومالي صومالي نبانا أتاقنا قبيل كي هو صومالي دلك صومالي أنا ما تيتو قعن تيدو كجرا سيدو نقدونا مستقبل كسوس عدو إلما هاي قسيقو نقدونا طلن تتك عدو ووضا نقصار عدو نبدينا